xildhibaanada labada aqal guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka martida sharafta leh oo ugu horeeyo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed shiikh cusmaan jawaari ugu horeyn waxaad iga guddoontaan salaantan ugu qiimaha badan taas oo ah salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaan diiran kadib anigoo ku hadlaya magaca guddiga la socodka waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta kulankan wada jirka ah labada gole ee baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ku soo gudbinno soo jeedimaha wax ka beddelka cutubka koowaad labaad saddexaad iyo afaraad ee dastuurka iyo warbixin si dhammaystiran u faahfaahinaysa soo jeedimahaas ee uu soo diyaariyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka uuna ansixiyey guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka mudane guddoomiye mudaneyaasha sharafta leh waxaa laga joogaa 63 sano markii ugu dambeysay ee golo matala shacabka soomaaliyeed uu ka doodo dastuurka dalka waxay ahayd 1961 dastuurkaas wuxuu ku qornaa afka talyaaniga oo xilligaas ay qori kareen ama akhrin kareen dhowr qof oo ka mid ah muwaadiniinta soomaaliyeed aqoonyahanka soomaaliyeed ee ku takhasusay qaanuunka ma dhammayn 5 ruux oo keli ah xilligaas iyada ah ma jirin warbaahin tebisa waxa ku qoran dastuurka juun 1961 ayaa baarlamaankii soomaaliyeed cod aqlabiyad ah ku ansixiyey dastuurkaas kadibna u diray afti dadweyne inteenaan maanta fadhida halkan ee matalaya shacabka soomaaliyeed iyo inta tooska inoo daawanaysa kuma jiro qof garaad dhammaystiran u lahaa dooda dastuurka ee dhacaysay maalintaas 1961 sidaas daraaddeed maanta fursad weyn ayay noo tahay inaan golahan ku daahfurno hawsha dhammaystirka dastuurka wuxuu ina hor yaallaa isagoo ku qoran afka soomaaliga oo ay wada fahmayaan dadkeenna oo idil waxaa sidoo kale ina daawan kara dadka soomaaliyeed oo ku nool dunida daafaheeda lehna maanta kumanaan aqoonyahano ah yaqaana sharciga iyo dowladnimada qaarkood madax ka yihiin hay-adaha caalamka ugu muhiimsan waxaa ina daawanaya jiil 75% ay dastuur ay ummadoodu leedahay waxaa ina daawanaya jiil 75% ay da'doodu ka yar tahay 30 sano oo hamuun u qaba inay ku hoos noolaadaan dastuur ay ummadoodu leedahay si ay uga baxaan gunnimada ay keentay dhammaystir la'aanta dastuurka ee soo jiitatay muddada dheer mudane guddoomiye mudaneyaasha sharafta leh waxaan xasuusanahay 1 Agoosto 2012 markii la ansixinayay dastuurka ku meelgaarka ah ee aan hadda ku dhaqanno waxaan nasiib u yeeshay inaan ka mid noqdo howlwadeennadii ka shaqaynayay hawsha ansixinta ee ay meel mariyeen ergo 825 qof ka kooban duruufta amni ee maalintaa lagu jiray waxaa tusaale u ahayd in ergadii oo ku jira hoolka akademiyadda booliiska ay albaabka hore ka dhacaan 2 qarax oo waaweyn askari soomaaliyeed ayaa isku dhigay oo inaga badbaadiyey tahluukadii qaraxa ee maalintaas hawshii ansixinta isla maalintaas ayaa lasoo gabagabeeyey dastuurka maalintaa la ansixiyey waxaan ku dhaqmaynay muddo 12 sano ah waxaa lagu soo doortay 3 golo shacab 2 aqal sare waxaa lagu soo doortay 3 madaxweyne waxaa lagu dhaariyey 6 ra'iisul wasaare iyo xukuumadooda oo 900 wasiir ah ay ku jiraan waxaana lagu dhisay 5 dowlad goboleed maanta nasiib wanaag khawaarijtii nagu qorxinaysay akademiyadda booliiska 12 sano ka hor
wuxuu dagaalkoodu ka socdaa magaalooyinka Caad iyo Galhareeri oo inoo jirta 400 oo kilometer wada tashi dheer oo la soo waday 10 sano ee la soo dhaafay siyaasiinta hoggaamiyayaasha dowlad goboleedyada bulshada qaybaheeda kala duwan waxay soo jeediyeen talooyinkooda markii ay farsamo ahaan uga soo shaqeeyeen gudiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayay u soo gudbiyeen gudiga la socodka hirgelinta dastuurka gudiga aan hoggaaminayo waa xildhibaanadii aad u doorateen inay idin hor keenaan soo jeedimaha lagu dhammaystirayo dastuurka mudane guddoomiye mudaneyaasha sharafta leh waxaan halkan uga mahadcelinayaa baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ee nagu aaminay inaanu daadihino geedisocodka dastuurka dib u eegista dastuurka oo uu xil saaran yahay si waafaqsan qodobka 63-71 iyo cutubka 15 ee dastuurka ku meelgaarka ah waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeenadooda oo u soo dhabar adeegay inay ka miro dhalinta cutubka 1-4 ee aan halkan ku soo gudbinayna maanta sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka soomaaliyeed geedisocodka dib u eegista dastuurka dalkeennu wuxuu soo maray marxaladahaas dheer ee aan ka soo sheekaynay wuxuu marayaa xilli ay jirto fursad aad u sarreysa maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee la horkeeno baarlamaanka federaalka soomaaliyeed geedisocodkaas dheer oo soconayay muddo xileedka 3 dowladood oo kala duwan oo dhammaantood madaxdii hoggaaminaysay u soo dhabar adeegeen marxalada adag oo la soo gudboonaaday intooda nool ee ugu horreeyo guddoomiye maxamed shiikh cusmaan jawaari waxay mudan yihiin in loo mahadnoqo waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnoqo waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadnoqo maanta halkan oon uga ku xuso wasiirka hore ee dastuurka mudane cabdiraxmaan xoos jibriil oo runtii tiirdhexaad u ahaa dhammaystirka dastuurka ku meelgaarka ah ee 2012 ee dalkeennu maanta ku dhaqmo isla markaana dhidibada u aasay tubta geedisocodka dib u eegista dastuurka ee aanu ku xusan cutubka 15-aad ee ina gaarsiinaya himilooyinka dhismaha jamhuuriyadda casri ah xasiloon barwaaqo ah kuna dhisan dimuqraadiyad dastuuri ah allah u naxariistay cabdiraxmaan xoos jibriil wuxuu geeriyooday muddo xileedkii 2aad isagoo ku howlan isla himilooyinkii uu dhidibada u aasay ee ahaa dhammaystirka dastuurka jamhuuriyadda federaalka soomaaliyeed ee aanu maanta tubteeda hayno wuxuu ahaa sharciyaqaan aragti dheer wadani ah naxariis badan howlkar ah oo u soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa xilli aad u adag waxaan eebba uga baryaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo waxaan sidaas si lamid ah xusayaa allaahu raxmadee doctor maxamed daahir afrax oo isla muddo xileedkii kan ka horreeyey soo hogaamiyey guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka waxaan ilaahay asna uga baryaa inuu ka waraabiyo jannooyinkiisa midda ugu sarreysa mudane guddoomiye haddii aad iga ogolaato waxaan rabaa inaan halkan uga yeero guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka afokaate burhaan aadan cumar oo aan rabo inuu si kooban u dulmaro soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ee hortiina yaalla iyo hanaanka loo maray dib u eegistooda aad iyo aad ayaad u mahadsantahay